بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وقالك وراركا كبيرو كمي نقود دو داشة كوحرن هل كان وعيبا دابا دو تان برنامج كان نكو فلنقين دو نوحا كمي نقود دو نداو ديال صاحب يال جنرال تورياري او تدياها نبسو قيدة سماليا الله ودو وحن ديسو قد بيد دو نامات محمد صلاة ميا حيالك قادسو وجهيا وعن كو فلنقين دو نها هل كان وربحين يا دعضو اريما كو قدامان انو برنامج كان كو فلنقين دو نو كنفا قد دو نو الدوال الوين رالو كان نقضو sidoo kale waxyaabaha aad doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faagidi doono waxa ka mid noqon doona dawadayaasha saaxiibada sida tooska ay nagu xiranow isbeddeladaas uu sameynayo madaxweyne Xaas Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay halkan ayaan ku falanqeyn doona kuna faagidi doona haduu la weynraal uu ka noqdo soo dhawaada qodobada iyo kuwa kale ayaa daba doontaan dawadayaal fadlan la garay shir garay qaybta oo saaradada waxay kula tahay ku dhaaf adigoo ka mid noqonaya saaxiibada ay nagu xiran General Turiare waa taliyaha nabad sugidda Ismaaliye hore u soo gabtay xilkan ayaa la sheegayaa in iminka uu markaasi liiska magaca koowaad kaga soo muuqanayo xubnaha Xaas Sheekh Maxamuud uu doonayo in isbeddelada kaga sameeyo hay'adda oo uu mahadsanaad iminka ka arimiyo la sheegayo inuu yahay hadii mahad la beddelay ninka koowaad ee u socda sidoo kale waramayaan warar aynu helayno Maad Maxamed Salaad oo gaamiyaha hay'adda Niza ama wagaasimuhu ayaa la sheegayaa in xilkaasi uu waayi doono iyadoo markaasi isbeddel markaasi uu ku bixi doono isagoo markaasi loo wareejin doona xil kale oo markaasi muhiimadiisa leh sidoo kalena xil sare ah sida ay sheegayaan dad ku dhadho madaxtooyada Soomaaliya oo nala hadlay zigasta oo xaaladda noqoto dhaqdhaqaaqan ayaa la sheegayaa in Turiare oo ahaa markaasi xubin si weyn markaasi ugu dhow madaxweyne Xaas Sheekh Maxamuud horena Niza uga soo shaqeeyay qaybada kale gudsan ilaa hoggaanka ugu sareeyay uu ka gaaray in uu markaasi socdo dhaqdhaqaaq ku gadaaman arrimahaasi iyo in markaasi loo soo xulo booskan Adrahan Turiare waxa uu markaasi iminka xilkaasi la sheegayaa inuu hardan u kala dhaxayo xubnuhu ka mid ah Axmed Macallin Faqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah taas oo warar soo baxay kulsi horeysay sheegayeen in Faqi la siinayo hay'adda Niza halka mahadna la geynayo wasiirkaasi arrimaha gudaha warkaasi aad ayuu u ballaanaa sidoo kale waxaa jira warar kale oo yana soo baxay oo sheegay in Cabdullaahi Maxamed San Balooshe isna la siin doono hay'addan iminka waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka laakiin waxa uu ku xisbiyahay xubnaha kabiirintan uu ka mid ka yahay xisbigaas UPD ee madaxweyne Xaas Sheekh Maxamuud Karan Cabdiraxmaan Maxamuud Turiare waxa uu markaasi ka mid yahay dhalinyarada wax ku baratay sidoo kalena ku barbaartay magaalada caasimadda ee Muqdisho isagoo heerarkiisa waxbarasho ilaa dugsi sare uu ku soo qaatay ilaa jaamacad sida la wariyo ama diiwaankiisa ku xusan waxaana la sheegay in takhasuskiisa master degree-ga oo ah heshiisada caalamiga ah ee security-ga ay keenayso mid wax badan markaasi ka faahfaahsan amniga wuxuu ka soo qaatay ayaa la yiri dalka Masar waxa uu markaasi iminka ama markaasi uu diyaariyay culumta PhD-ga si kastaba xaaladda noqoto agaasinka markaasi hore u soo gabtay xilkan ee sirdoonka ee nabadsugida Colonel Cabdiraxmaan Maxamed Turiare ayaa la sheegayaa in uu markaasi bilaabay shaqada dawladda 2004 isagoo gabtay xilal kala duwan xarumo kala duwan ka soo shaqeeyay waxaanu bilaabay ayaa la yiri wasaaradda dastuurka iyo federaalka sanadkii 2004 kadibna wuxuu ku biiray hay'adda sirdoonka ee nabadsugida qaranka Soomaaliyeed ilaa uu darajada ciidanka uu ku gaaray full colonel ama gaashaan la sare Colonel Cabdiraxmaan Maxamed Turiare xilka uu soo gabtay hay'adda sirdoonka iyo nabadsugida qaranka ayaa waxaa ka mid ah koow taliyaha CTU Counter Terrorism Unit labo taliyaha hoggaanka xiriirka dibadda saddex taliyaha hoggaanka baarista dambiyada afar taliyaha hoggaanka tababarada iyo qorsheynta Colonel Cabdiraxmaan Maxamed Turiare ayaa sidoo kale soo noqday ama soo ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada galabka sida hase yeeshee 12-kii bishan waa bishii 9-aad ee sanadkii 2014-kii ayaa shir ay golaha wasiiradu magaalada caasimadda Muqdisho ku yeesheen lagu magacaabay agaasimaha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya si kasta oo xaaladda noqoto arinta la xiriirta dhaqdhaqaaqadaas uu soo sameeyay Cabdiraxmaan Turiare ayaa la sheegay in wax weyn markaas ay ka saacidi karto madaxweyne Xaas Sheekh Maxamuud oo faansan haddii xilkan loo dhiibo
inuu isbeddel xagga amniga ah u imaan doono ama uu samayn karo. Tuuriyare ayaa la sheegaa inuu markaasi hardan xoggan la galo ururkaasi Al-Shabaab, oo inta badan la sheego in waayihii xafiiska uu joogay ay aad u dirireen, isagoo la sheego inuu aad ula dirirey ururkaasi. Xubnaha laga soo gobtana uu markaasi ahaa mid uu geyn jiray tiirka kuwa markaasi faldembiyeedada markaasi lagu sameeyo oo maxkamad loo diri jiray sida la sheego. Si kasta oo xaalada noqoto, waxaa la leeyahay wuxuu soo sheegay xilli adkeed xaaladdu, sidoo kalena magaaladu ay aad ugu markaasi ka dhici jireen falalka liddiga kuwa amniga sida dilalka iyo markaasi weerarada qaraxyada iyo dhacdooyinka la midka ah. Xilligaasi oo la sheegay inuu mas-uuliyad adag dusha u ritay ay keenayso in markaasi inta badan laga fikiro magacaabidda marka imaado magacaabidda taliyaha hay-addaasi NISA. Dhowaan waxa uu daydayey oo uu raadiyey xilka xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Garhan Jufudiisa. Kursigaas ayaa yaalay galmudug, sumadiisuna waxay ahayd eber 67. Kursigaas waxaa ku baxay Yasiin Cabdullaahi Maxamuud oo loo yaqaanay Yasiin Fari, taliyihii hore hay-adda NISA ee gobolka Banaadir, taliyihii ku meelgaarka ah hay-addaasi NISA, iminkana xildhibaana. Sida ay markaasi kulsi horisay uu u bidhaamiyey ama uu qayb uga qaatay arrintaasi Axmed Cabdikaari iyo Gorgoor, oo ay markaasi cadowtooy iyo xurguf kolkaasi uga bilaabatay isaga ayaa sidoo kale siyaasiyiin uu ku jiro Cabdiraxmaan Tuuriire. Sida la fahamsan yahay, Axmed Cabdikaari iyo Gorgoor ayaa doonayay inuu markaasi dhiso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaas ayaa keentay in Gorgoor dhisitaanka uu markaasi u wacday dhisidda Farmaajo in markaasi uu soo saaray xubno isagu raali ku ahaa, sidoo kalena farta uu ku gudayay sida Yasiin Cabdullaahi Farey oo iminka xildhibaana. Haddii loo magacaabo Cabdiraxmaan Tuuriire, waxay markaasi noqon doontaa in Mahad Maxamed Salaad oo iminka hay-addaasi jooga la siiyo xil kale, maadaama uu weynaayo xilkan, sidoo kalena kursigii xildhibaanimo oo horey u soo waayay, sidoo kalena uu ka mid ka yahay xubnaha waaweyn ee garbaha uu ku duulo u ah madaxweynaha jamhuuriyadda Xaasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dad badan ayaa su'aal gelinaya xagga tirsiga beelaha in uu markaasi qaadan karo markaasi mas-uulkan Tuuriire oo horey u soo gabtay hay-addaasi. Si kasta oo xaaladda noqoto, nabadsugidda Soomaaliya ayaa si weyn loogu dhaleeceeyaa inay ku milmeen ururkaasi Al-Shabaab, xubno markaasi u shaqeeya siday markaasi tilmaameen xubno iyagu markaasi la socda ama eedaha si xoggan u jeedinayay waqtigii Farmaajo iyo Vaad Yasiin halka ay joogeen iyo xubnihii ka horreeyay intaba. Aana dood xoggan la gelinayaa xagga tirsiga beelaha, maadaama uu markaasi ku tirsi yahay ama ku dhar yahay madaxweyne Xaasan Sheekh Maxamuud inay markaasi suurageleynin xagga sharciga in loo magacaabo xilkan, siday ku doodayaan ama ay leeyihiin dadyo kale ama badan oo xogtaasi iyo dhacdadaasi la socda. Zigasta oo xaaladda noqoto, arrimaha la xiriira dhacdooyinkan ayaa ah kuwa siyaabo kala duwan looga qaadaa dhigayay ama u taagnaa guud ahaan dalka, iyadoo hadalheyntan xoogan iyo guuxaan xoogan uu ka dhex jiro gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale qaybo badan oo wadamada caalamka ah, iyadoo lagu gorfeynayo arrimahaasi xagga markaasi amniga marka loo qiimeeyo iyo dhaqdhaqaaqaasi socda. Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshi waxa uu ka mid yahay isna magacyada xubnaha loo wado kursigan. Haddii uu qaato, iyana waxay ka dhignaan doontaa qabiil kale oo cabgari ah oo kursigaasi daydayo loona helo. Sanbaloolshi ayaa markaasi ka mid ah xubnihii hore ee aadan ugu soo shaqeeyay, isagoo markaasi lagu xasuusto in waqtigii Farmaajo uu diyaariyey istaraatiijiyad ka caagan weerarada iyo qaraxyada, isagoo markaasi magaalada u kala jaray qaybo, waxaana uu markaasi sameeyey dhagxaan wax difaacda. Inkastoo dhagxaantaasi markaasi inta badan la dhalilay, haddana waxay markaasi ahaayeen kuwo xagga amniga wax badan looga yaqaan. Wuxuu ku jiraa xubnaha xisbiga madaxweynaha ee lala daydayayo kursigaasi inuu qaato.